waxaan ku eegi doonaa qaybtii labaad ee nadaafadda. Marka aan eegno tallaabooyin dhowra oo la qaaday laguna guulaystay wakhti gaaban gudihiisa, waxa aan odhan karaa xal kama dambeyna ayaa loo heli karaa tirtiridda qashinka caasimadda gudaheeda si loo gaadho ama kor loogu qaado bilicda caasimadda si ay ula jaanqaado caasimadaha waaweyn ee caalamka. Tusaale gaaban, haddii aan eegno xaafadda lixaad, gaar ahaana maskirada ku taalla ee loo yaqaano maskirada yar, waxaa ku taallay goob markasta oo aad jaleecdo moraalku uu kaaga dhiman jiray. Halkaasi waxaa ku agnoolaa dad caafimaadkana halis fara badan ayaa ay ku lahayd, maantase waxa ay tahay mid aad ku farxi karto ama aad ku faani karto marka aad soo buuqato. Hooyo Faadumo waxa ay ka mid tahay dadka halkaasi ku nool muddada dheer. Waxa ay ku faraxsan tahay maanta sida ay agteedu u tahay mid nadiifa, waxayna ugu far adag tahay si gaar ah, waxayna u ilaalisaa si gaar ah. afar iyo toban sannadood baan dhex jiifnay. Maantase waa ilaahay mahadi. Boobeelaa la ii keenay, ninuun baan u qabtay, wiyar eegaan dhulka wixii ku dhacana waan gurnaa uun, waan iska caafimaad qabnaa alxamdulilah, waan dhex seexan jirnay. Sida ahayd baan wada garanaynaa gidaafada halkani siis oo cid kasta way garan kartaa. Maxaa u malaynaysaa inay qayb ka ahaadeen? Ma hay-adaba, ma adiga, ma dadkiibaa fahmay? Maxaad u malaynaysaa? Nin noo gurmaday, waan badhaadnay, waan ka raysanay Ismaaciil Leilaay magaciisa mijiisa baan raajiyo, yaa isagoon baa hawshaa noo galay, isagoon baa na arkay inay halkaa buuxdo halkaa buuxdo halkaa buuxdo soo maray. Nin kale nama arag. Waan ilaaliya habeen iyo maalinba, waan ilaaliyaa habeen iyo maalinba, horsaal baan waan u taaganahay. Marka aan eegno caalamka, ma jirto qashin la qubo oo layska daasho ama duuduubkaasi lagu qubo. Waxaase loo kala bixiyaa dhowr qaybood, waxaana laga soo saaraa waxyaabo badan oo faa'iido leh oo dibna loo isticmaali karo. Madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sannadkii aan ka soo gudubnay waxa uu ka furay duudo oo aduleedka caasimadda goob qashinka lagu kala sifeeyo laguna kala nidaamiyo. Waa goob aad u qalabaysan. Habka loo dhisay marka la eego hartan iyo cadadka tirada ay qaadayso ee qashinka, waxa ay tahay mid kala sifeynaysa u kala saaraysa biyo iyo budo, waxaana loo kala isticmaalayaa qaybo kale oo kala duwan. Waxa aan halkaasi waraysi kula yeelanay madaxa goobtaasi duuda ee qashinka lagu qubo, Asma Cabdulqaadir Daahir, waxayna tidhi waxa u kala baxdaa qashinku afar. Waxaa la yidhahdaa mid la yidhahdo shey menaajey oo wixii xaafadaha iyo magaalada kasoo laga soo guro, iyo deshe de demolition, waxaa wixii dhismaha laga soo guro, iyo deshe maxaa la yidhahdaa dabatoir, iyo deshe maxaa la yidhahdaa veer dashee feeq wax wixii geedi iyo waxaasoo dhan. Marka halkan waxaanu ku isticmaalnaa laba nuuc, dashee menaje iyo dashee veeq, dashee dabatoir iyo dashee kalena meelo kale lagu tretaya. Marka meesha waxaan ognahay in madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle sannadkii aan kasoo gudubnay 2014 uu furay, ahmiyadda ay leedahay iyo waxa aad nooga sheekaysaa hartan la qoday, inta qaybooda u kala baxda iyo sida ay wax u qaadeen loogu talagalay, mise san ay wax qaadi doontaa? Meeshan waxay qaadi doontaa ilaa iyo 6 sano ilaa 7 sano in gaadhaysa ayay meeshan qushaashka lagu tiqiteyn doonaa. Oo waxay u kala baxsan tahay saddex meelood. Meeli waa meeshan miisaanka gaadhiyadu markay soo galaan aan ku miisaano kontiteega dasheega magaalada soo gala, maalin walba ayaan ku miisaanaa. Birogaay baa laga miisaamaa oo lagu isticmaalaa. Waxaa jira air the tree meel la yidhaahdo ay dadkan baahida gaarka dadka iska baahida qabade oo la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa ciida ayaan ku dulshubnaa. Haddii qof kasta oo inaga mida aan waraysi la yeelano waxa uu si sahlan u odhan karaa gidaafada iyo qashinka tirtiridiisa waxa qayb ka ah bulshada, waayo ma aha mid ay gacani keligeed wax ka qaban karto. Sidaasi daraaddeed waxa aan waraysi la yeelanay agaasimo ku-xigeenka hay-adda dalka nadaafadda u qaabilsan mudane Maxamuud Cumar Coomir, wuxuuna yidhi barnaamijkan ballaaran aad kasoo duubtay laanta nadaafadda oo dhowaan si fiican looga daawaday televisionka Jibuuti
برنامج كاو آدو في عن والله وح أم على رينا وح بدن كتر أيوة بولش ده إن وارون حفيز كفاريج وحول بدن بو قلي نقل بدن وهلاي إن شغال بدن ودوخ الله ديفيو حوانو بدن بولي هاي ساد شاكتا وحمين دارنا وشقيان إن هوشو ما يرو لكن هادانا إن كبريها دا معاسما دو بلعيد آد بوصو كعدي نظافة دي دكور بوصو كعدي لكن ميلاها قاركو دو حاجرا وليو حيار كسي مقدان ندال كيغو انتا كومو جوكسري واسي ودي دونا وحان كتر جرنا هدو لها إلا هو دان سواشا دو سوا نقضو إنان مد وعي قرينو وعي قرين تان كوبا دينو أنك والله كاشانين إنا حفيس كا معاكو راي ميريغا يو كومينة دا إنان كوعي قرينو محاهي داي حفيسة دا إليهين سيدي سيدا والله إنكان حفاد كستباع إلا داي قولو لها كوميتي دي كارتي وحلي لها وكارتي كهول قرا marka inaan ku wala kulano wacyi gelino umada u sheegno dhibaatooyinka ay leedahay gidaafadu ee dariiqa lagu tuurayo ee caafimaad darada keenayso ee bilicda wadanka ay xumeeyayso marka wacyi gelista horta ku wadi doona ee haduu la hayraho si umada loo fahmato inuu la fahmato waayo shaqada gidaafadu shaqo qof qoran ku kooban ma waa shaqo bulshada oo dhan ka dhaxaysa ila ka soo tuuraya ila ka qaadaya ila meesha la geeyay wax isku xiran marka waxaan sameeyay doonaa dadana wax ay gelinta ku badin umada dhinac kale marka aan eegno waxa aan soo dhaxmaray caasimada Djibouti waxa aan doonaynaa loo dariiq daaqaysa dhowr bilood ka hor ama muddo ka hor waxa ku badnayd lad caasimada dhex socota arintaas si maxad ka yeesheen ma idinka ku guuleysteen aad dabar goysan waruun loodu way jirtay waxa jira dad baa jiray looda ka soo iibsan gagada iyadoo ay taal daran kadibna meelaha xaroomaha gidaafada keenay jiray isay ugu naxan marka imika gidaafadii horta dariiq ay ka yaraatay ta kalena waxa jirtay mar dhawayd maayarka magaalada wuxuu ku qaaday olole lagu guray xoolaha soo dhan xoolaha bidoodi waa la guray waxaan hilibku gelin la siiyay masaakiinta loo qalay iyo dadka ku jira taqdarada jeelka dadka ku jira marka olole ballaadhan baa lagu qaaday dhawaan xoolaha oo magaalada laga tirtiray kasto oo ay wali jiraan caasimada dhexdeeda meelaha qaar oo ariga iyo eridu ay daaqayaan haddana waxaan oran karaa waxa qabsomay wax weyn ama wax badan waayo waxay ishayadu ku daashay intii barnaamijkan aan ku guda jiray wax la ah oo caasimada intii meelood ee aan maray daaqaya talaabadaasi waxa ay noqotay mid dhawaan laga midho dhaliyay waxa aan wareysanay hooyadan oo muddo ka hor lado ay dhibaato ku haysay mar aan raadiyooga ka soo wareysanay oo inoo sheegtay inay lada ag daaqaysa dhibaato fara badan ku haysay maantase waxay inoo sheegaysaa inay arrintaasi tahay mid laga bogsaday ilaha xiraystay dadkii ilaha ayaa xiraystay annagu cishadii laga hadlay baan iyana naga kaxeeyey dhulku waa nadiif booliiska annagana ma soo gaadhin xaggaabuu naga xigaa ajabaadna ma hayno dowladda waan ku mahadinaa الحمد لله والكوران ده جدا فدا عدوك وسيا ولا دقالنتا ألعبت أنا ديبين يصير قشن كي جميعنا دت كجاري أما قشن كي جوان هرورنا بعوان كردنا الكوان دقنا فريق ولا ده فريق قادة وكس ولا ده فريق سيوت مدا هبان كي بي متى ويش قيسا دوك واكوان نديفي لكن دوك هنا دت كجاري ده كو كادنا يه لقي عليانو باهنا هاي هاي dambayntiina waxa aan odhan karaa xalku waxa uu ku jiraa gacmaha qof kasta oo reer Djibouti ah ka damqanaya qashinka meel walba.